maareeyaha amaha kaydka shidaalka berbera axmed ibraahim cabdi oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay amaha shidaalka dowladdu ay saaka soo gaadheen laba markab oo batrool iyo naafta islamarkaana saaka booyadihii ugu tirada badnaa ay ka baxeen xarunta oo ay qaadeen shidaalkaasi dhanka kale waxa uu bulshada heer somalilan la socodsiiyey inaanay jirin shidaal yari balse somalilan ay haysato shidaal ku filan waxaan uu geesta kale ka hadlay qiimaha shidaalka ee maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacay dib uu noqdo muxuu horta taariikhda ay ka sheekeeyo meeshan muxuu ahaa BOT BOT waxaa la aasaasay 1904 waxaa dhisay haamiyo ugu horeeyay oo shan ahaa waxaa dhisay dowladda Ingiriiska kabacdi 1907 waxaa la dhisay ilaa 10 haamood oo kale waxaa dhisay nimankii loo oran jiray midowga Soviet-ka ee USSR haddana 1984-kii 1904-kii markay noqotay muxuu ahaa Cold War-kii dagaalkii muxuu ahaa qaboobaha Mareykanka uu soo galay markaa Mareykanka wuxuu ka dhisay saddex taangi ayuu soo dhisay markaa muxuu ahaa waxa noo yaala waxaanu halka ku haynaa imka 18 taangi waxaagaa baa naga raximaaday laakiin waxa si fiican ugu shaqeeya 14 taangi baa noo shaqeeya haddana soo taangi kasta wuxuu qaadaa 4000 oo cubic mitir oo saliid ah ambar naftu ama batrool ayuu qaadaa guud ahaan kayskan ku hayno muxuu ahaa haamaha ku hayna ee batroolka iyo naftada waa 24,000 oo cubic mitir weeyaan Allahumma salli ala Muhammad taswa inta wakaaladda haamaha shidaalku waxay gacanta dawladda soo gashay 2018-kii runtii muxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi juhdi weyn iyo dadaal weyn buu sameeyay inuu gacanta ku soo celiyo haamihii muxuu ahaa qaranka oo u baahan runtii in la ogaado lala socdo waad ogtiin maanta muxuu ahaa shidaalku ahmiyadda uu ku leeyahay dalka markaana si wanaag uu ku guuleystay waan idinka arkayaa maanta halka hawshu marayso runtii waxa abaal mudan oo hadii sheer ay waajibtahay in la ixtiraamo lana sheego ganacsatada batroolka keenta wadanka ganacsatada maxalliga ah ee wadanka batroolka keenta iyo shirkadda Trafagura oo kulliyada ka sheegay doona waxa war kale ay ka sii doowar dheeraad ay ka sii doono oo habeen iyo maalinba u taageen si aanay taageeyashaasi aanay mar qura faaruqin ilaa maantii la wareegay muxuu ahaa dawladda gacanta ay soo gashay maalin qura may dhicin batrool la'aan ama shidaal la'aan wadanka may dhicin wili meedan arag baan u maleynayaa meel kaalina oo kiilo taagan yahay cid meeda arag wili waad aragta loo maanta hadda waxa noo taagan laba marka baa noo taagan milixi sidaa batrool oo imka u dhamaadaan u maleynayaa saacadaan u dhamaanayay kii kalena waxa isku soo baxaya waa naafto isna waa diyaar marka runtii waxaa mahadlay hadii jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka waa dad xilkasa waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku yibiyaan waxay waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya geeska Afrika waa siin doonaa muxuu ahaa waan isku soo miisaanay dowladda jaarka ay halka ay qiimo halka kale taagan yahay tana waan siin doonaa marka markala sheegayo muxuu ahaa BOT shaqadeedu waxa weeye waa service waxaan u bixinaa waa service waan u yeeno adeegnaa hadii Trafagura tahay hadii shirkada ganacsiga tahay andaga weyno sameeyeen siyaasadu waxa weeyaan first come first serve qalba qofkii ugu horeeya rusila haba ma kala dambi hadii qof ay soo sheegaan cid kale lama siin karo waa impossible wiilasha marka ma ay soo saada waa la xiraya taas waa la xiraya marka baa warqadiisii uu keenay xisaab keenay ninka lama keenan karo waa space ki baad aan xisaabana hadii jeer makan oo kale dhaqaale kale waa tarafa goora kale waa red sea kale waa soo petroleum kale waa alwaraabe sharaayka petroleumka anaga weyn wada sameeyay dhamaantood services kumida oo noqon qabada mid kale aan ogaan xana haba yaraatee ma jiro kaba eegno ma talan waxa soo dhar oo dhacay waduuga ka socda dad eegno waxa jira muxuu ahaa qiimaha saxbeeda u dambeeyay wadankeena Somaliland ee saxbeeda u dambeeyay runtii wuxuu ahaa marka eegto isku miisaanto dowladaha kale Mareykanka iyo Yurubiyanka iyo dowladaha Afrika inaga horeeyayo ma isku miisaan inaga foostada naftada waxay ahayd $100 maanta imkaada ka sawaxa buuya baxay wada kasaan waxay taagan tahay $200 waxa kale sa qiyaas iyada dibadda taagan petrolku wuxuu ahaan jiray $100 maanta waa $200 inta u dambeysay kolba waxa suuqa sidoo yahay hadda umisaanta masalan wadankeena
سكوميسان جيبوتي إثيوبيا يا كينيا يا سومايلاند انت بس سكوميساني 1.16 حيث ما ديرين كينيا و 1.19 جيبوتي و 1.14 سومايلاند و 1.16 ونفسها حيث ديرين بقولك في كورداي بقولك سيدي سامي كورداي واحد يحكوا لي مثلا ما كان يقول جيس كافريكا ولي بكوت الصدع حاجه يقول 100% غرانتي غرانتي قيمه مو يعني لكن تي نفطو يا بترول من ديال بويا ويا لا توك صوت من اول يا تي كان غرانتي ما راهي صارت فغورا واني تايم ما هو هو ديليفري حمسه احمد عيد وركه تلفيشك عالمي قعدك بري افريكا ما قال حبيت كبربره.